Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada warka Som News TV. Warka waxa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan ka iyo qodobada warka aad ku daawan doontaan waxa qayb ka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo Muqdisho maanta soo gaaray. kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta lagu madlansanaa ayaa ku soo ilaaday buuq iyo fowdo. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay in inta badan xildhibaanadii maanta doodayay ficiladooda ay u adeegayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab halka wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ahna mudana ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamay xubnaha uu qayb ka yahay xildhibaan Goodax inay yihiin wasiiro kuraastooda difaacanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay gudoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyay miisaaniyadda 2019 ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. xuska maalinta SNM ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaraddaas iyo agaasimaha cusub ee dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa si rasmi ah xilka waxa ay ku wareejiyeen mas'uuliyiinta dhawaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. magaalada Hargeysa ayaa laga daafuray buug looga hadlayo barashada salaada. dhaqaatiir ajnabi ah ayaa waxa ay ka howl bilaabeen cisbitaalka caafi ee ku yaala magaalada Buuhoodle. xisbiga mucaaradka ee wadani ee Somaliland ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiinta Somaliland inay taageeraan Djibouti. dadweynaha ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka soo horjeestay dacwadda dowladda Djibouti ay ku furtay ganacsade Axmed Cismaan Geele. qodobada kale aan idin hayna idina daawan doontaan waxa qayb ka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhawaan uu soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah xilka maanta ula wareegay. qodobadaas iyo qodobo kale ayaa doorka ku daawan doontaan u diyaar garooba.